aan ka iraahdo taariikh nololeedkayga wax yar aan ka iraahdo maxaa yeelay qofka siduu u soo koray dee haddaad aragto qof wanaagsan family wanaagsan buu ka yimid haddaad aragto qof taas weye mar walba aan hooyaday ugu mahadceliyo ilaahay ajri xasanadan ka siiyo aniga magaalada muqdisho ku dhashay dariyiina oo SYL ka watirsanaa hooyaday SYL waxay ahayd gabdhihii dahab ku iibinayay aabahayna wuxuu xirnaa 10 sano talyaani oo wuu ahaa dadkii horseedka ahaa talyaan SYL halgamayaasha ahaa lagu xukumay xabsidayn kadibna 10 sano laga dhigay wuxuuna soo baxay xabsi ka soo baxay 6-dankii waxaanu ku soo koray guri aan qabiilka looga hadlay waxaan ku soo koray xilli qabiilku uu ceeb yaro ahaa oo dadku xamaasad wadaniyad ay qabeen oo laga hadlayay SYL wixii ay qabatay iyo astaamaheedii iyo shaqadii ay qabatay marka waxaan ilaahay aan aad ugu faraxsanahay ilaa aan soo gaaray 18 sano ama 17 sano inaan qabiilkayga xitaa aqoonno maxaa yeelay bay'adan ku soo koray waxay ahayd bay'a dee qabiil uusan jirin baa maxaa yeelay dee dad aan islahayn oo isu yimid oo meel kasta ka kala yimid oo aan macno u samaynayn yuu ahaa